ودوميها هيقدم مارينتا موسيبوين كقرن كالصوماليات ايه الصدمة محمود مع العبد الله ايه مناسبة كوبان وكدع عديه دكد مقدشو وحو الدولة الروشكا كالوري ايه مركب السيداه شحنات معاونا او لغو تلقاليه دادك الصوماليات ايه او لتباليسان علادها ايه دادتك النينو غرقار كان ايه نقون ايه كيلا بعد ايه كي ماد الروشكا ايه لكينا الصوماليا وحانا وقاري ايه شاني لباتن كونو تان وقمديه gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka hadlay gargaarkan isagoo sheegay in dadkii mudnaa ay gaarsiin doonaan si la mid ah sidii gargaarkii hore loo gaarsiyay waxaan joognaa dekedda magaalada Muqdisho oo ku soo dhaweeyna markab kii labaad oo wado raashin qamadi ah oo noo yimid walaalayna Raashiya waxaan runtii uga mahadcelinaynaa dawladda Raashiya oo runtii kasoo ka fikirtay xaaladda ay Soomaaliya ku jirtay oo marna abaar ba'an ay ku dhacday marna daadadka El Niño oo fatahaadda ay galeen waxaan runtii uga mahadcelinaynaa gurmadkan weyn oo runtii mar kale toobadana ay nala soo gaareen ma ahan midkii ugu dambeeyay qorshaha aniga oo gudoomiyaha ah aan leenahay waxay tahay inaan gaarno Moscow oo aan uga soo mahadcelino oo aan xaggaas ugu tagno طبعا waxyaabo kale intood oo waxaan ognahay dawladda Raashiya inay waxyaabo badan ay dawladda dadka Soomaaliyeed ay la damacsan tahay ama han naqato xagga horumarada ama han naqato xagga humanitarian waxaan marka uga mahadcelinayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo runtii iyaguna ka faa'iideysanayo oo min gees gees waxa la la wixii hore noogu yimiday qaar badan oo kamid ah waxay gaareen ilaa iyo dalka geesiisa taafiisa kala gaareen dadkii ay dib ku gaareen qaar wax badan oo kamid ah gaaray waxa runtii mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay dawladda Raashiya runtii waa mahadsantihiin dabcan dawladda Soomaaliya oo hadda soo kabanaysana waxaan rabnaa in siyaasadaha iyo xaaladahana laga taageero oo waxaan ka sugeynaa dawladda Raashiya garab istaag ay garab istaagto dawladda Soomaaliyeed oo xaaladaha culus ay ku jirtaa ay uga kaal waxaan runtii rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan dadkina dhageysanayaba in dawladda Raashiya ay markan hore keentay kaasoo waday 25,000 oo metric ton oo qamadi ah markabkan hadda socdana wuxuu wadaa 25,000 oo metric ton oo qamadi ah oo karantood taasoo isku gaari doonta 10,000 oo metric ton oo qamadi ah dee waa ogtiino qamadiga dabcan adduunyada sow ka yahay iyo xaaladiisa waa raashinka ugu fiican waa raashinka ugu caafimaadka badan waa raashinka in laga faa'iidaysta ay tahay waxaanan runtii rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay si wanaagsan ay u isticmaali doonto annaga hay-adda maaraynta masiibooyinka ahne waxaan ku dadaali doonaa in dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo dadka u baahan la gaarsiiyo dabcan waa raashin aad u tiro badan raashin intaa la'eg oo xadigaas la'eg dawlad weli hore noo keenta ma jirto dawladda Raashiya waa uga mahadcelinaynaa aad iyo aad u mahadsantiin dawladda Ruushka waxa ay ka mid tahay dawladaha taageera dawladda federaalka Soomaaliya iyo shacabiga Soomaaliyeed iyadoo ay noqonayso markii labaad oo gargaar noocan oo kale ah dawladda Ruushku ay soo gaarsiiso gudaha waddanka Soomaaliya Zakariya Axmed Muuse TV ka shabeelle Muqdisho